waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilli qabow oo fiicanna nimid oon lalahayn waa la xagaa baxay oo dadkii wada joogaan. waxaa kaloo sharaf weyniya 30 sano ka hor inay igu dambaysay, maantana shalay markaan soo dhexmarayay magaalada aan garan lahaa oon lahaa tani boosaasadii aan ogaa maaha. intii aan soo maray baa igu filan, laga soo bilaabo garoonka iyo ilaa meesha aan imid ee ugu dambaysay. siday tahay iyo sidii markaa ka hor iigu dambaysay waxaan isleeyahay farqi aada u weyn iyo horumar badan baa iga muuqanaya. taasi waa hadalkii madaxweyne Siciid ee ahaa isbeddelka iyo kobaca iyo dhismaha iyo horumarka ay gobolladeeni gaadheeni inay muddadii dambe la isku tashaday inta badan ay waxaasi dhaceen. annagu meelahaanu ka nimid dagaalka sokeeye aada ugu badnaa, laakiin boosaaso dagaal kama dhicin. waagii aan inta yaree dekedda isku yara qabsanay baa ugu dambaysa aan u maray. dagaal ka dambeeyey kama dhicin, marbaa wax yaroo kaloo tuurtuuri aa jirtay. nabaddu waxbay dhistaa, horumar bay leedahay. inay dadku isku tashadaan oo ay wax qabsadaan oo waxa dantoodu tahay iyagu ay ka tashadaanna guul iyo wax badan bay u tahay. waxaan rabaa inaan hadalladii ka baxayay aan qaar yar tacliiq ka bixiyo. midda isimada, reer bari waa laysugu weeyey, mid horta boosaas hadda dadkii way ku bateen, beeldaajiyaasha waa kordhinaynaa, dad baan ku daraynaa. haddii kolleyba la wada hadlayo, beeldaajiyaasha waan ku daraynaa. haddii laayna way badatay, inay badato oo boosaas ahay sidaa u camirato oo loo soo wada shaqo tagaay waa wax sharaf iyo guul iyo horumar u ah. haddaa arta meel laysugu yimaado, dadku wada buuxisa, wada daboosha, baahi tirta, wanaag iyo sharaf ay leedahay weeye. mar baan qarna imid oo waxaan ugu imid qaxootigii Yaman ka yimid ee Yamanta ahaa oo qarna la dejiyey sababtoo halkan kulayl baa ka jiray. meelaha kale Soomaaliya waxaa laga meelo badan oo kale inayna degi karin, laakiin Puntland waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala. kabacdi inay nooca u dhisanto oo dowladnimadoodu ay dhisanto xilliga dambe oo burburkii dhacay ay isku tashadaan, waxaa iska lahaayo asal u ahaa odayaashii dhaqanka iyo isimada. waxay lahaayeen odayaal dhaqan oo soo jireena oo taariikh lahaa oo gartay inay dadkooda intay isu keenaan oo siyaasigoodii gacanta qabtaan. meesha annagu maalin walba aan isjiidaynay isu keeno intay fadhiistaan oo garowa laysugu tago oo la yidhaaha islaam bal guddoomi, odayaashu intay isu yimaadaan ay wax samaystaan oo ay kala reebaan siyaasigii Puntland ka soo jeeday oo dariiqaa maraani. waxaan u malaynayaa waa mid taariikh ay ku leeyihiin, sharafna u ah, keentayna marka dambe dowladnimadan dambe ee Soomaaliya iyo in xamar lagu noqdo oo laysugu tago oo dowladnimo noocaasa inay ahayd mid ay asal u ahaayeen iyagu sababtooda ay lahayd. arrinta sidaasa markaa waa midda keenaysa reer Puntland inay ka shaqeeyaan had iyo jeer sistamka dowladnimo ilaalintiisa, iyagoo ahaa dad dowlad ku noola. dadka Soomaalidu qaarna waa dowlad ku nool, qaarna dowladda inta badan dhagaha bay kala socdaan. waxaa la yidhaahdaa nimanka reer Bariga iyo gaar ahaan reer Puntland kulligood waa siyaasiyiin oo dad siyaasadda quuta, meelaha dadka kale Soomaalida qaarkoodu ay wax kale ku nool yihiin. dowladnimada markaa iyagaa ka shaqaynaya inay ilaaliyaan waa wax gar ah, waa wax loogu leeyahay. qofkuna shaqada uu tacabkeeda soo galay wuxuu garan karaa mar walba meesha ay ka leexanayso iyo waxa gaadhaya inuu intaba qofkaasi uu wax ka qabto. maanta dowladnimada Soomaaliya waa run mas-uuliyadda waa la kala leeyahay. in dowladda Soomaaliya dowlad dhexe ay jirto oo federaala,
oo dowladda federaalka iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee waddanka saaran tahay iyo inay jiraan dowlad goboleedyo stadia oo waddankii xubno ka ah oo taladii waddanka qayb kale iyo inay jirto in la wada tashado oo maanta ayna gaarin soomaalidu waqti ay istiraahdo anaa idhi iyo anaa sidan idhi waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waxaa meesha yaalana waxay tahay haddii dadku waxa ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ee bulshada u yaalla intii lagu dhaqmo isagaa la fuli waayo lagu wada shaqayn waayo. Waxaan isleenahay anaa idhi soomaaliya dhibaato u geysatay. Talo aan wadaag lahayn waxba uma tarayso. Qof walbana waxaa fiican in lagu ixtiraamo mas-uuliyadda uu hayo. Qof waliba mas-uuliyadda uu hayo in lagu ixtiraamay waa shay aan meel looga wareega lahayn. Taas oo macnaheedu yahay ninka federaalka joogana in lagu ixtiraamo, ka state-ka joogana lagu ixtiraamo, wadatashina la lahaado, waxa ka dhexeeyana ay ka wada shaqeeyaan, talana ay ku lahaadaan. Qof walbana uu garto mas-uuliyaddiisa iyo waxa la raaciyey, ka ugu yaryee ka u weyn. Maanta reer Puntland mas-uuliyad baad leedihiin, iyagaa mas-uul idinka ah. Wixii siyaasada iyo wixii danana iyagaa idinku matala. Iyagaana garanaya duruufta aad ku nooshihiin waxa ay tahay. Duruufta aad ku nooshihiin ahlu maka adlaa bimaa shacaabiha. Reer maka iyagaa yaqaana dhibaatadooda iyo laababkooda iyo waxa ka jira. Maanta ninka xamar jooga ee xaaladda uu ku jiro ogyahay. Haddii aan laysu sheegin oo aan la odhanin waxaanaa jira iyo waxaanaa jiro laga tashanina, qofna qayb kama hadli karayo, waxba kama ogaan karayo. Taa waxayla tahay waa wax in laga wada shaqeeyo u baahan, dadkuna mas-uuliyadda isku ixtiraamaan, qof walbana shaqada uu hayo lagu ixtiraamo, odayga dhaqanka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo aqoonyaha iyo qof walba tiisa loo daayo. Markaan intaa ka soo tago, waxaanu soo marnay jid dheer. Waxaan marka hore aad ugu faraxsanahay inaan boosaasan nimaadno muddadaa kadib, waayo garowe dhowr goor baan tagnay, qardhale waan tagay, gaalkacyana waan tagay. Markaa bal inaan xaruntii ganacsiga iyo boosaaso iyo xilligan inaan nimaadno waxay noo tahay sharaf weyn. Inaan maanta biyo kulula tagnana oo aan biyihii kululaa galno iyaduna wax weyn bay noo sii tahay. Reer boosaaso, waxaan idin leeyahay aad baan idinkaga mahadcelinayaa soo dhoweyntiinnii aad na soo dhoweyseen iyo sida aad guud ahaan dadkaba u soo dhoweyseen ee maanta loo wada degan yahay, ee dadku sharaf iyo nabad iyo nolol ay ugu wada nool yihiin. Waana waxaad hore u lahaydeen oo dhaqan idiin ahaa, haddana aad ka sii badbadinaysaan. Waxaan leeyahay mar labaad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyntii, waxaana rajaynaynaa inaan xilliyo badanna idiin iman doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda amniga ee hadda madaxweynihii uu ka hadlayeyna shacabka amniga suga waanaba maanta labada buuro ee hadda hareeraha idinka jira ee laga hadlayna inay nimanbaa ku jira. Hadday dadku iswada xil qaamaan oo ay gartaan waxaan inay cadow yihiin oo ka magaalada soo gala farta lagu fiiqo, annaga hadda Kismaayo amniga ugu badan ee ka jira shacabkaa iskalaa. Islaamba waxay ku odhanaysaa ninkaasaan ka shakiyay makhaayadda soo fadhiistay muuna iman jirin, ma aqaano. God baa meeshan laga qoday, caradaasaa kor taala. Dadku iyagaa waxay ka shaqaynayaan nabadgelyadii amniga. Laakiin haddaad tidhaahdo oo maxaa iga galaya laamaha amnigu may arkaan, iyo haddaan anigu sheegay anaa hadhow lay qabsanayaayo, weligaa amni ma helaysid. Kalsooni darrada in layska daayo oo dadku ay ka shaqeeyaan iyagu inay ku dareeraan soo qaqabtaan baa ugu filan, sababtoo meel fog bay ka yimaadeen, wax yar baana ku filan. In dadku ay ka wada shaqeeyaan keliya idinku filan. Markaasay meesha aad xagaabaha meelo fogfog u baxaysaan buurahan aad iska aadi lahaydeen, maalgashi iyo wax walba idinku filan. Waxayna tahay taa markaa waa mid daruuri ah inay dadku ka wada shaqeeyaan amniga si cabsiduna u baxdo, horumarkuna uu sii badnaado. Waa wax guul iyo sharaf idiina. Waxaan u nimid inaan reer Puntland uga mahad celinno garab istaagii buuxay ee Jubbaland ay garab istaageen oo ahayd mayna dhisanteen markii hore haddayna Puntland garab taagnin. Maantana haddaan isgarabtaaga cad ee Puntland ayna jirin, reer Jubbaland dhib badan bay la kulmi lahaayeen. Mana aha inay dulmi ku garab istaagayeen buugii yaraa ee buluugga ahaa ee dastuurka aan qorannay isagaan isku ixtiraamno.
ما ظلم نوغمين قرب استاغين واركان وحا كقران اينو كوهشين او إساقان عن كل دقان هداين نقاطو نيوليو مركو يمادو كرسيقا مركو وصعب وحبوك الله مركو يمادانا صورة كلا وموقت وح كلا يوسى صورة وحو يستوسى يا هدو سيادك صورة لغان يا سيلا يا لايو محا مشروع يا محا فلسا ودن كان ما انت وحو كجرا كووسا كووسا إلا تشادو أضايا كووفي عمتا تلادا المحايتا والمحايا الله وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك way iyada garteen saxna ahayd inay inta yeelan inaan xalay saana saamba lagu gudaa saxna saxba lagu gudaa inaan hadda anagu intaan nimaadna laawad maajantiin oo idin nimaadno oo waliba boosaasan nimaadna waxay ka jawaabaysa tii shalay xilliga adag ay noogu yimaadeen ay noogu garab istaageen inaan ilaahan reer Puntland waad maajantiin garab istaagiini waana idin ka mahadcelinaynaa taas asalka waxaan rajaynayaa madiidan dawladda Soomaaliya madiidan Soomaaliya isku duubnaato madiidan Soomaaliya wax qaybsata madiidan inaan u hoggaansano shuruucda waddanka laakiin waxa asala waxaan ka shaqeynaynaa inay noqoto wax sharciga ku qotomo dadku isku ogihiin laga tashado taasaana ka tashan doona hadii la yiraahdo ama labada isteed ha noqoto dantooda ama mid guud ee Soomaaliya ha noqoto أما aragtida noo soo baxaysa aan noqoto waxaan rajaynayaa wixii ka soo baxa inaan waqtigeeda sheegi doono hadii la hayna aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa warkaygu dib u noqon doona halkii erey aan ku soo gabagabeynay waxay tahay buuraana aan tagno labada badood meesha iskaga darsamaan hal la gaaro geedkii xijiga ahaa lama dhaxlin فربا يتاين قلب ماينا لهاين الدد بو كنحي قبلها واتكا قدسان تدكي هرهو حقولها وادو ديدين باشا عن سبوسا ونقولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.